dhibaatada ka jirta hiiraan horto intee idinka jirtaa ma isweydiisteen? Aeroboorka dowladaha Talyaaniga waxay yidhahdeen cooperation aan dhisayo, waa la diiday aeroboorka beledweyne in la dhiso. Aeroboorada Soomaaliya, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, meel kasta waxaa la dhisay aeroboor, aa laga dhisay. Hiiraanna waxaa la yidhi looma baahna. Ma dowladda idinka jirtaa? Iyo fulin, fulin markaa leeyahay qofku waa inuu yaqaano fulintu. Fulintu waa baraan ministarka iyo wasiiradiisa. Baarlamaanku kuma jiro, madaxweynuhuna kuma jiro. Horta dhibaatada idin haysato waa inaad ogtihiin meesha ay idinka jirto. Waaya, mayd waxaa la yidhi waxaa u dambeeya kaala siisida. Dowladda Talyaaniga waxay ku deeqday $6 million in loogu sameeyo biyo xireen. Yaa diiday waa? Qofka diiday ma taqaanin, intii lufta saartay ma taqaanin. Maya, taana aqoon iska jooga dhulkiiba, waxaad aragtay in arka marka. Dowladda ayaa laga rabaa fulin. Waa qeyr baraan ministarka iyo wasiiradiisa. Soomaaliya, aeroboorka Garowe waa la dhisay, kii Baydhabo waa la dhisay, kii Kismaayo waa la dhisay. Waxaa looga booday ka beledweyne, ka Johar waa la dhisay. Mii sheegi kartii? Maya, ninaa wuxuu yidhi war hebanow gaalo ma leedihiin adigu. Kaasuu yidhi gaalo waa leedahay, laakiin waa Saalax Baaxuur nin la yidhaah. Meeqo xildhibaanaad leedihiin reer Hiiraanow? Meeqo xildhibaanaad leedihiin? 100 ma dhabe, 30 iyo xoogaawa soma waayahay. 30 iyo 8 iyo waxay rabaan ha ahaadaane, 30 xildhibaan ma Saalax Baaxuur ah? Aawe, yaa laga rabaa inay ummaddan u hadlaan? Yaa laga rabaa ummaddan xuquuqdooda inay doodaan? Khayr waa baraan ministarki dalka. Baryahan dambe waxaa igu batay khayraa soo socdo, khayraa soo socdo. Khayrow Ilaahay aan ku soo dedejiyo noo imow, si aan u xisaabtanno waxa naga jira dowladda dhex. Intaasaan sugayna. Intaas waxaa ii daba yaala. Reer Hiiraan loo soo gurmaya? Reer Hiiraan oo hadduu gurmad kale loo baahdo caafali doontaan? Taasi su'aal reer Hiiraan qusaysa waa. Wax qabsi adinkaa la idinka rabaa. Ninkiina waa wiil inaad lacagta qoontid oo bixisid oo shaqada qabatid, adinkaa la idinka rabaa. Mid kaloo laga rabo ma. Laakiin lacag bixin maayo, beledkaas ku ganacsana waa jooga, ma shaqaynayso. Nin walba ugu maanta waxaa jira berin jiri maayaan.